ragii dumar kubash ku kan siga xiliga ololaha ay yar joojiyeen insha Allah ila badal ololaha kadib insha Allah gooshi igor guurki badal doorasho la wanaaya harka hebel koosha hayso badal doorasho waa wixii me badal doorasho wax kasta badal doorasho imi kanu xiray kanu xisraada dad gabadhii iskuursataan hadoo koodo khutbaar arri kharimaysay kaliya go'a yar qaadita haday dhacdabe hodi cimayaane wadana gurigooda hooyadaas kala carato adiguna hooyadaas kala carato waxa culays ku maraa kala wareegaya mooyaane miyaanu isagu wax guursanay halkay gabadhu isaga ka guursanaysaa isagu haddu wax guursanay bar hore guursan la go'aanka waxa ka yimaadaa guurku marka hore inuu isla faanay wanaagsan iyagu wax guursada way go'aanku guurku yuu ka yimaadaa way go'aanka wax iskala gabadhaas kale gabadhinka haday go'shaa waa hagaag daawadayaal waxa hadda xarunta telefishinka codka bariga afrika ee gula sugan sheekha jacaylka sheekh sulu dhowahay ma sha Allah codka bariga afrika aad iyo aad aan u dhowahay iyo subeer baad aan salaam ya sha Allah bin Allah aad aan salaam ya aan kulay muhiimad waxa tahay ee waan arkaynaa waxa ino soo daa walaalhi anigu dhanka jacaylkan wataa wali oo jacaylkii wacyi gelintiisii aan wali ku jiraa asay sheedad waa mashquul marka inta ololaha kulli lagu jiro dadka ololaha ay ku jiraan weynay deesho kaasiga faraha badnaa iyo sheekadii la joojiyo qofku cidii balu soo saari lahaa uu soo saaro waayo Soomaali waxa kuma mahda qalbi laab laba ula qalbi laba ula kuma mahda marka sheekadii iyo heesawihii iyo arimihii iyo wixii oo dhan dubaalo yar dhigay dumna aanu yar dhigano walnu qof walba qofku marka uu rabo isagu rabitaankiisa ay tahay shakhsiyan uun bal khaasi soo saaro way sheekh ma hablaha joojinaya shukaansiga mise inamada joojinaya walaal talabada geysi waa inta badan day waxa waxa waawula ee guurka keenaa waa dumarka raygu wuxuu ka yimaadaa dumarku ka yimaadaa hadii jeeni kale kuma xoda gabadhaana guursaday marka ninku xamu guursan karaa isagu waxaan ma guursan karo gabadha go'an kara hadii gabadhu ku diidan wuxuu guursanayaa marka wuxuu guursanayaa muunu sheekh muunu isagu gabadhi dooneyn oo baashi meherka muunu isagu markaasi ka qayb qaadanayn oo iyagoo soo gal markaasi meherkaasi dhacayn miyaanu isagu wax guursanay halkay gabadhu isaga ka guursanaysaa isagu haddu wax guursanay bar hore guursan la go'aanka waxa ka yimaadaa guurku marka hore inuu isla faanay wanaagsan iyagu wax guursada way go'aanku guurku yuu ka yimaadaa way go'aanka wax iskala gabadhaas kale gabadhinka haday go'shahay ninku wuu guursanayaa oo gabadhii guurka saasta aan sax ku noqonayo laakiin gabadha haddana ay ogolayn ba ninkii ay gabadhii la diido ninkii maxaa ma guursan karo marka go'aanka marka la sheegayo had iyo jeer inuu go'aan ka soo dhamaadaa waxa dumarka weeye inuu dumarka taado waa diyaar baan hore halkayga u tag markay ku tirado umad reerkaygu u tagi kartaa markaas umad markaa wax guursan karaysa laakiin inta ka horreysa waxa ma guursan karaysa imika bayaan hor taagan iyagu ma hor taagan hadiraadaan welcome na soo doon kuma kuma doon la yaacila laakiin inta badan waa iyaga ay ku yimaadaa go'aanku oo dhaadaadna arintan oo dhame ninkuna fulintu leeyahay marka uu fulinaya wixii mas'uuliyadda iyo wixii arrimaha markaas marka la wareegaya marka hadii tii taa dhalinyaradu way isku qaladaa way isku qabsatay xiladan ana guursaday ana meersaday ana gabaati bixiyay ana yarad bixiyay ana waxa suura inta badan ragu dhaadaan laakiin muhiimadu waxay tahay go'aanka yaa iskala marka hore mas'uuliyadda la isku ma haysto ninkii baa iskala mas'uuliyadda laakiin go'aanki gabadhii baa go'aankii kuna sahaa waan ku ogolahay markaas aad isna baay doonaysaa aad guursanaysaa aabaha u sheegaysaa aabay waan guur baa hayay arrintan soo dhameeyay hawsha ka qayb gal saas waxa lagu guursanayaa way sheekh dadka falanqeeya arrimaha jacaylka inta badan waxay leeyihiin jacaylka hoos u dhac baa ku yimid xilliga doorashooyinka arrimaha waxa ka jira dadka hoos u dhac guurku uu isaga yimaadaa dhaqaale baa hoos u dhac ayaa inta badan ku yimaada dadka Soomaalida dawladda dhaqaale hoos u dhac ku yimid guurku hoos u dhac ku yimaad ayaa ku yimaada sawtu tahay xilliga doorashooyinka dadka way deeska baqaan waxa dhahdaan arrimo nabadgelyada ka baqaan dadka labadidood marka lagu xisraada dad gabadhii iskuursataan hadhow koodo khutbaar arri kharimaysay kaliya go'a yar qaadita haday dhacdabe hodi cimayaane wadana gurigooda hooyadaas kala carato adiguna hooyadaas kala carato marka culays ku maraa kala wareegaya mooyaane ya wax dhib oo jira ma jiraan marka saas hoos u dhac u yimaado waxa imkan macaar dhulkii bacdal doorasho lagu oranayaa gogosh igor guurki badal doorasho la wanaaya harka hebel koosha hayso badal doorasho waa wixii me badal doorasho wax kasta badal doorasho imi kanu xiray marka wax leeyahay badal doorasho inaga daayo dadkuna arrimo ka wataan wax waliba sideedii caadiga ahayd haw socdaan haw samayd qurux badan haw socdaan balan insha Allah goorma sleedahay dib markaasi shukaansiga hoob bilaabaan ragii inamada tiri xilliga ololaha lagu jeesho shukaansiga iska joojiya
كلي وا بعد دورش إن شاء الله ما كدورش هذا دعوة أيام لسكوي منايا وحلاقة وتدك تدك قريه وتدشوي تحافظ وتدشوي حتى أيام لفت ودك على قايبة ورجع وهو يديني عيد تاجر سنتاي عابي حلاقة عيد تاجر سنين هاي عيال حلاقة عيد تاجر سنين هين مركا حلاقة يا إنه دعوة أي مادان مركا سال ليش كده اللي ونو ولا واحد شدوه يا أبو إنن كي يوم كادوا تسكوا دو ناس أنت إذا أنت كادوا توا دو أنا كي قاسم وطن أي مركا ساس أمد دبوا وكلا قبسن تاي مركا أنت سال الله كلا قبسن هاي دي وحما حما هجاجي يعني مركا مك إن عيسك يقول قد دوتي لا يدين كيسة مكرنا سايد إن عيني لهاي لأنه نور دايو يا إن لك لو روري قايا مركا تقرف هذا مركا مك إن عود عضو أيا لسكوا دو أنا كور كنا لسكوا جمان كور كنا لسكوا جمان حاول هنا لسكوا جمان أروح مركا سيس صح نقطة إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله حلنا رجع دو مركا بس كان سجاح لقى أورالها أي رجوتي إن شاء الله إلا بعض الأوراق كتب إن شاء الله كده مرقاسها هاي مرقاس الله ولا بلس كوبي حد علينا ما شاء الله سود وهذا لجانكات شركة التلسوم محمل واحد كود ديارسي أديج إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لجوالا هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنا يو هذا البقم هجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها يو أونلاين جيمز كا هذا بمحمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو قبط هذا الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن